madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo muddooyinkan dambe si xoogan ugu ololaynayay hirgelinta doorashada qof iyo cod ayaa mar kale shacabka soomaaliyeed u diray fariin xambaarsan dhiirigelin iyo baaq ku saabsan masiirka qaranka madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladda gaar ahaan hirgelinta qorshayaasha qaran ee muhiimka ah kuwaas oo uu ku tilmaamay in ay saldhig u yihiin in shacabka soomaaliyeed ay awood u yeeshaan in ay si toos ah codkooda ugu soo doortaan hogaamiyayaasha mustaqbalka ee dalka isla markaana ay dawladda u suurta geliso in dalka laga sifeeyo kooxaha argagixisada ah ee weli caqabadda ku ah nabadda iyo xasiloonida madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey xafladda daafurka qorshaha isbedelka qaranka ee abayoilaa laba yayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee dalka wuxuuna tilmaamay in soomaaliya soo martay marxalado kala duwan oo adkayd balse haatan ay ku jirto waddo ay uga gudbi karto caqabadaha iyada oo loo jeedo in la gaaro hanaan qaran oo salballaaran leh wuxuu <muchu> xusay in dowladda soomaaliya ay ku howlan tahay sidii loo xaqiijin lahaa hadafyada horumarineed ee muddada fog iyada oo la tixgelinayo xaaladaha taagan iyo fursadaha muhiimka ah ee dalka uu leeyahay xasan <muchu> sheekh wuxuu si gaar ah diiradda u saaray muhiimadda ay leedahay in soomaaliya ay yeelato hanaan qaran oo taabagal ah kaas oo fursad siinaya shacabka soomaaliyeed si ay si xor ah oo xasiloon uga qayb qaataan doorashada hoggaanka dalka wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay xoogga saarayso samaynta qorshaha isbeddelka qaranka kaas oo lagu salayn doono falgelidda xaaladaha jira iyo sida ugu habboon ee loo horumarin karo khayraadka dabiiciga ah ee dalka si bulshada soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato horumarka soo socda madaxweynuhu wuxuu si weyn u adkeeyey in soomaaliya cusub oo la filayo in ay horumar gaarto marka la gaaro sannadka laba kun iyolixdanka ay noqon doonto soomaaliya ka duwantii hore oo leh hanaan qaran oo adag iyo hoggaamin wanaagsan wuxuu wuxu xusay in soomaaliya ay samayn karto tallaabooyin waaweyn oo horseeda horumar haddii shacabka iyo dawladda ay iska kaashadaan hirgelinta iyo dejinta qorshaha isbeddelka qaranka ee laba kun shan iyo labaatan ilaa laba kun sagaal iyo labaatan haddii aan run ka sheegno dadaalka aan wado soomaaliya waxay gaari kartaa meel ka duwan tii ay taagnayd waana in aan si wada jir ah uga shaqaynaa sidii aragtidaas loo xaqiijin lahaa ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh wuxuu madaxweynuhu intaa ku daray in hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka uu horseedi karo kalsooni weyn oo ay maalgashadayaasha dalka gudihiisa iyo kuwa caalamkaba u qaadaan soomaaliya waxa uu xusay in maalgashiyo waaweyn oo ay fulin doonaan ganacsatada gudaha iyo kuwa caalamka ay bilaabmeen isla markaana inta aan sanadka dhammaan la filayo in la dhagax dhigo mashaariic kale oo waaweyn oo dalka gudihiisa ka hirgeli doona tani waxay abuuri doontaa jawi ganacsi oo kobciya dhaqaalaha taas oo horseed u noqon doonta horumar ballaaran oo dalka ka hirgala madaxweynuhu wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dowladdu ay xoogga saarto xoojinta nabadgelyada siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka si loo xaqiijiyo in soomaaliya ay, e ay ka mid noqoto dalalka horumaray ee leh nidaam qaran oo xasiloon isagoo si gaar ah u dul istaagay horumarinta amniga wuxuu tilmaamay in xukuumadda federaalka ay ka go'an tahay inay xoogga saarto sidii loo sugi lahaa ammaanka dalka loona xaqiijin lahaa in shacabka soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ayaa si qoto dheer uga hadlay sidii loo tayayn lahaa adeegyada bulshada ee muhiimka ah sida tacliinta caafimaadka iyo shaqo abuurka dhallinyarada wuxuu ku booriyey dowladda in ay sii waddo dadaallada ay ku bixinayso tayaynta adeegyada bulshada si loo helo bulsho caafimaad qabta oo ku nool deegaan nabdoon oo soo jiidasho leh sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in hayadaha gaarka loo leeyahay ee dalka ay door muhiim ah ka qaadan doonaan kobcinta wax soo saarka iyo hal abuurka ganacsiga iyada oo dowladdu ku howlan tahay dejinta xeerar iyo shuruuc si buuxda u ilaalinaya dhaqanka suuban iyo daahfurnaanta maaliyadeed ee dalka isagoo sii ambaqaadaya hadalkiisa madaxweynuhu wuxuu ku adkeeyey in soomaaliya aysan sii jiri karin halkii ay, halki ay muddo dheer ku sugnayd isla markaana loo baahan yahay in caqabadaha waaweyn ee hortaagan horumarka dalka lagu wajaho si daah furan wuxuu hoosta ka xariiqay in la yarayn doono guuldarrada islamarkaana xoogga la saari doono sidii loo xaqiijin lahaa guulo waaweyn oo horseeda horumar waara oo ay dadka soomaaliyeed ku naaloodaan wuxuu madaxweynuhu ku celceliyey in loo baahan yahay in soomaaliya ay ka baxdo xaaladda adag ee ay ku jirtay loona jiheeyo wadda guul leh oo ay ka dhashaan horumar iyo iskuduubni wuxuu ku adkeeyey mas-uuliyiinta dawladdu in ay ku shaqeeyaan ilbaxnimo iyo dulqaad isla markaana ay helaan taageerada shacabka si loo hirgeliyo isbeddel togan oo horseeda horumarka dowladnimada iyo mustakbalka fog ee soomaaliya ugu dambayn madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in kala duwanaanshaha aragtiyaha dadweynaha soomaaliyeed uu yahay mid lagu dhiirigelin karo horumar iyo wada jir isla markaana uu astaan u yahay ilbaxnimada bulshada soomaaliyeed wuxuu ku booriyey madaxda dawladda in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo isfahanka si loo gaaro hadafka weyn ee lagu dhisayo qaran adag oo soomaaliyeed oo leh mustaqbal ifaya dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdibare oo xalay si rasmi ah uga qayb galay munaasabad balaaran oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar ayaa jeediyey khudbad dheer oo uu uga hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga filayo inay dalka ka dhacaan munaasabaddan ayaa ahayd mid, aya ayaa yo, o qofkasta, o mid ae ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer sare ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulka gobolka banaadir mudane xamsa cabdi bare ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka dalka loo weeciyo hanaan dimuqraadi ah oo qof kasta oo muwaadin ah uu codkiisa ku cabiri karo taas oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee dowladda ay ku taagan tahay wuxuu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo ay ka go'on tahay in dalka laga hirgeliyo doorashooyin caddaalad ah gaar ahaan in muqdisho ay noqoto halka ugu horraysa ee ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in dadweynaha muqdisho ay mudan yihiin inay helaan fursad ay si toos ah ugu doortaan ciddii ay doonayaan inay hoggaamiso iyada oo aan cid kale wax u doorin xukuumadda danqaran waxay hiigsanaysaa in shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda muqdisho ay helaan maamulka ay iyagu soo doorteen muqdisho waa meesha ugu horraysa ee ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah taasoo noqon doonta horudhac in gobollada kale ee dalka ay qaadaan isla waddadaas dimuqraadiga ah ayuu yidhi ra'iisulwasaare xamsa cabdibarre wuxuu intaas ku daray in, in shacabka reer muqdisho ay u diyaar garoobaan doorashadan taasoo uu ku sheegay inay tahay fursad taariikhi ah oo shacabka caasimadda ay dib ugu heli doonaan awooddii ay ku dooran lahaayeen hoggaankooda isagoo sii faahfaahinaya muhiimadda arrintan ra'iisulwasaaruhu wuxuu carabka ku adkeeyey in muqdisho ay leedahay door muuqda oo lafdhabar u ah dhaqaale ahaan iyo siyaasadeedba isaga oo ku nuuxnuuxsaday in caasimaddu ay tahay meesha ugu muhiimsan ee dalka oo dhan laga hago wuxuu xusay in muhiimaddaas ay sabab u tahay in muqdisho loo baahan yahay in la gaarsiiyo heer ay kula tartami karto caasimadaha kale ee caalamka si gaar ahna loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha bilicda magaalada iyo adeegyada bulshada muqdisho waa lafdhabarta dhaqaalaha soomaaliya waana meesha ugu weyn ee dalka laga hago sidaas darteed waa muhiim in laga shaqeeyo sidii caasimaddu ay ula tartami lahayd caasimadaha kale ee caalamka gaar ahaan kuwa gobolka geeska afrika ayuu yidhi mudane xamse cabdibarre wuxuu ku booriyey shacabka iyo mas-uuliyiinta inay ka wada shaqeeyaan sidii caasimaddu ay u noqon lahayd mid leh horumar dhinac walba ah isla markaana looga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara geedisocodka horumarka ra'iisul wasaaraha soomaaliya ayaa sidoo kale aad ugu ammaanay maamulka gobolka banaadir dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta magaalada iyo adeegyada bulshada wuxuu bogaadiyey horumarka <laughs> laga <laughs> gaaray dib u dhiska magaalada bilicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah caasimadda isaga oo xusay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay maamulka gobolka banaadir ku tallaabsadeen guulo wax ku ool ah oo dhinacyo kala duwan ah ra'iisulwasaaruhu wuxuu sheegay in amniga magaalada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ay yihiin arrimo muhiim ah oo ay dowladdu ka shaqaysay kuwaasoo lagu guulaystay in la gaarsiiyo heer wanaagsan sidoo kale wuxuu soo hadalqaaday doodaha siyaasadeed ee haatan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka wuxuuna xusay in natiijolaan uu ku dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka socday muqdisho shirkan ayaa waxaa sababo la xidhiira ismari waaga qodobada qaar gaar ahaan kuwa ku saabsan doorashooyinka uu ku dhammaaday iyadoo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha maamullada ay ka baxeen madasha sida hogaamiyaha jubbaland oo gebi ahaanba isaga baxay shirka ra'iisulwasaaraha ayaa xusay in in kasta oo ay jiraan caqabado siyaasadeed haddana dawladdu ay ka go'an tahay in la helo hannaan cadaalad ah oo shacabka soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan isaga oo soo afmeeraya khudbaddiisa ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdibare ayaa ku booriyey dhammaan qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta inay u midoobaan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan taas oo uu ku tilmaamay mid lagama maarmaan u ah mustaqbalka dimukraadiyadda soomaaliya wuxuu ballanqaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto dadaalada ku aadan horumarinta caasimadda iyo guud ahaan dalka intiisa kale isaga oo sheegay in dowladda danqaran ay leedahay aragti dheer oo ku salaysan horumar waara iyo dimuqraadiyad dab ah